kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaan si toos ah ugu eegaynaa dalka Itoobiya gar ahaan gobolka Metekel ee muddooyinkii u dambeeyay uu muran kaga tagnaa oo lagu laayay dad ama shacab ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada dhowr jeer ayaa mar kale waxaa lagu laayay dhowr iyo toban ruux oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada horey waxaan u ogeyn in taliyaha booliska ee maamulka Axmaarada uu arrintan ka hadlay yirina haddii dawladdu ay tallaabo qaadi waydo annaga ayaa gudaha u galeyna gobolkaasi si aan u badbaadinno shacabka gobolkaasi ku dhaqan Metekel zone aadada maamulka Binshangul gumus ayaa iyaguna ka jawaabay oo u jawaabay eedihii iyo hanjabaadihii ka soo baxayay Axmaarada iyadoo halkaasi ay taagan tahay oo xaaladu qir iyo qir taagan tahay ayaa mar kale shacab ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada lagu laayay gobolka Metekel waxaynu eegaynaa arrimahani waxay salaad ku hayaan iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee gobolkaasi ka dhacay iyo Binshangul gumus ama maamulka gobolka Binshangul gumus oo ka hadlay hanjabaadaha Axmaarada iyo qaabka ay uga falceliyeen ayaan eegi doonaa jaamac galad ayaa ila jooga isaga ayaan wax badan ka weydiin doonaa arrintan jaamacow ugu horreyn ee soo dhow aynu ku bilowno badhacdii ugu dambeysay halkay ka dhacday meeqa ruux baa lagu dilay bismillaahir rahmaanir rahiim mar kale waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh baan leh niyo horta dee Metekel iyo waxyaalaha goboladaas maaragtay dee ma waaye dhoweyd ba ay dhibaato ka jirtay weli dhibkeedii wuu sii socdaa oo waxaad moodaa hadda inuu yar maaragtay sii xarga goosanayaba dhowaan qowmiyadda Axmaaradu dhowr goor bay hadashay xisbiga talada dowladda deegaanka Axmaarada haya iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka Axmaaradu darad si cad bay waxay u sheegeen inay maxan ku yiraahdaa isu diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ay ku qaadaan deegaanka Binshangul gumus si u dhan yahayba oo ayna kala reebaynin arrintaasi maxan ku yiraahdaa horena waan uga hadalnay oo waan faahfaahinay tii jawaabteedii yaa hadda soo baxday shalay baa waxaa hadlay maxaan ku dhahay maamulka Binshangulka oo iyaguna maaragtay markooda jawaab ka bixiyay welibana si kulul bay uga hadleen oo ay maaragtay eedeymo culus ay ugu jeediyeen qoomiyadda Axmaarada oo yidhaahdaan dee arki jiray doon yaa tihiina waxaad arki jirteen haa meesha ma yaalle lafiina meesha kala carara yacni waxay ku eedeeyeen inay doonayaan xukuumadihii boqortooyooyinka iyo waxay la midka ahaa ay maaragtay ku soo halaaqeen ay dhibaatooyinka badan horey dadka ugu geysteen inay ku riyoonayaan weli taasina waa riyo maalmeed bay yidhaahdeen haddii marka idinku aad duulaan geli kartaan oo aabad leedihiin awood aad ugu duushaan idinkoo maamul goboleed kale aad ugu duushaan idinkoo dowladdii federaalka ahayd iyo hay'adaheedii dowliga ahaa aan waxba ka weydiinaynin dee waxay yidhaahdeen soo degdega waa maaragtay waan kala calaf qaadaynaa camal marka adigu jawaabtaas iyaguna bixiyeen eedeymaha culculus lagu jeediyeen iyadoo halkaa taagan tahay iyo haddana maanta waxaa soo baxay 18 qof oo kale oo Axmaaro ah in maxaan ku yiraahdaa haa madaxa lagaga guray magaalada la yiraahdo Manduur oo gobolka Metekel ee deegaanka Binshangul ka tirsan dee waxaan sugnaaba waa gulufkii Axmaarada uun waa tahay Axmaaradu waxay leedahay waxa meesha ka socda waxaa saameyn ku leh oo ku dhex jira ooramada ooramada iyo Binshangul gumiskan iyadaga xirir intee leeg baa ka dhexeeya ma aqaan walaal laakiin Axmaaradu macnaha iyada say leedahay Axmaaradu ma horey waxay u tiri iyadu meesha waxaa saameyn ku leh oo abaabulka iyo dadkan in la laayo ka dambeeya TPLF iyo OLF iyo qolo kale oo ay magac kale u sheegeen gihnizat wax noocaasa la yidhaahdo iyadana ay jabhad ku sheegeen iyo maamulka Binshangul afarta qolo la isku daray iyo dadka meesha ku laynaya iyagu yiraahdeen laakiin dee lahaanshahooda iyo waxa iyagu ay dhaheen iyo aragtida ay qabaan iyo dee waxa meesha yaalaana kulley waa kala laba laakiin anigu ma garanayo wax gaara ama dan gaara oo ka dhexaysa hadda oromada iyo maamulkan Binshangul gumus amaba dadka ku leynaya Binshangul gumus wax gaar ah ka dhaxeeya ama xiriir gaar ah ka dhaxeeya anuu ma aqaano mana ogi waa tahay Axmaaradu waxay leedahay howlgalkii lagu qaaday tikreega gobolka Waqooyi mid lamid waa in lagu qaadaa Metekel ma anaga ku duuleynaa dhahanba
كون وحسي بدن معها بنشانغول ويريه آه وحسي بدن معها ما لما بركة يكبر عنا يعني سي أمسين يجو بس يجو لطها ها بركة دي حدنا أقلاشة وبعدنا أول هرا أقلاشة تليها عيدن كبوليس كا أما كوميشن ككوميشنير كبوليس كا أما كوميشنير ككوميشن كبوليس كا ديجا كأحمر هذا يو هانيك هرا يعني دولة فدرال كأنه نوع نوع مارتي فسح ذو أو I go ahead كنا سيسو يعني كده دلبنا هنا دولة دي لما ركيد دلب كي يوحي أي مارتي كلا يرد هذاي إن أقلاشة هي ده بسيرك هذا ورفافين تي يحبنه هذا حس بيجا بي بي ديجا كأحمر هذا يا يو يريبا لا ما ببحنا بقى وح كلو لو بهن يهيبا ما شرتي أنا جماعة شو كدورينا ده أيضا كذي يكل أباب الكاد دجالا ويكوتشيران أو محمد هذا يطلع عقف ربضن أو دور بليان قارية أو بر يسكا أروريين أو ركبة شركة هذي يهنتي هذي أردنبا إذا ما ذكوري شيء مركا إن وحمر تهدا إن كل كدول يلا جابا سكير وحن سكنا ودولان كذا واتاي مملكة قبل كاسي وكوي يجو جواب أحمر هذا أو يري هن جبادها يهذا الله كسب بحي أحمر هذا وإعلام إنت قال مثل هذا يقال تكو هذا وحقاتين هذا الله إيو أراها كسب بحي أحمر هذا مد ماركتي رن قم كرت ها ويت هايبا أحمر هذا وحي هو جامني دجال كسماء ها تكرير لغو قاضي ماشي أنا عقب ولي بتكرير لغو ما بديلين الموت هذه تكرير مركي أبو بدأ عسكريه وحيالها أمو يعني تد شعبه أحمراء تكرير وما لينين ماشي وحلقول لين يا قف كست ولا أركو أحمر ولا ديلا يا سلو ديلا بقى مركي لما تو عقب أن تكرير كهاي سنين وكهاي ستاجر تم ماشي لكن تكرير وحي سكوها يين لولن مارتي نع أودا يا كسر دحيه أو سياسيًا يي أمارتي أول لما يين وعلاضه وعلاض مارتي سياسيًا يا هيد تن علاضه دوا علاض قومي أحدنا وعلاض سياسيًا ويان أحدنا سجارة مارتي قومي ده أو حمارة اللي يده هذا يا الله برتل ما متسنا يا مركا تاسنا واحد جار كوا بنشانغول كم هي وقومي ده يتو بيو أدنى مركي سماري ده اللي جريه يا أو أركا مارتي هالست كوسو فولي يوار كان أحمر هذا تاسا مركي وحكيني سا إن مارتاي تو أي أد وغهر تغان أو سي أد أي مارتاي إن سوق دياريان أحمر هذا مركي أحمر ويس دياري سي وحدي وين ما استراتي إلى أي حد أباب الكيدي يغلقا كيدي يوحدي ويحاولوا دي من بقول في كيم باود من كون دي سيدة بها يوقاتينو إن يوغنا دي وكال إن كل وهرت وحسي بدن معها أديت ومركي هذا لسكوفيري ميليشيات كأحمر هذا يجا مركي لسكوفيري ميليشيات كأحمر هذا كبدن بقى لكن هذا هو وح بدن كساعدين دهنا كل يديجانك يعمل هذا كنوا ليهين وارول سر بورلي هو ذا قوة هو بيجب بدن له الله يتجج يو كل آد مركي وقرفة أو سي قرفة أو سي كين أو سي نقة ويان كلكم وكل مركي تو لسكو إيريان كرو ما أها ماشوا وبيعلو حوي ولسكده بوريجي ما أنتوا نهال جيت بالغيابة إنه متبادل عكتشو متى كلا أنا أوسن أركين مركب لو كاسة وحوي يا لو نوع كلام وياه واتهاي وكاسة واتا جمع ما سنتا لعل نقدم بس زي تون كروح الودلي أحمر هذا أحمر هذا مركب وين وطيف في كنيس هذا من الغيابة هذا الله ذي هراء هوان قال إن قبل كأن أي لعل نقدم بس كوح على شان وأي تلابقة يا وكل أرتبوا سعنا يا ديلكن ماشنا الدولة اللي حاولت شوكتو وليش شقينا يسا هرت بال كدولة يسا وي أذكت هاي سمارة الدربة أغسو ورقشو لكن وحي دري محاكولي هذا الميليشيات إذا ما كمانان عيدا ما انتي دران و أي هقاميان سراكيشو دو يو حي ديه مامل كشغل كمالها ما يدتك دتك دولة اللي يو دتك ميشة دقنا يا وحي اسكا عيلين ايا هم بايد ديه لكن هذا إمام بوقت الدولة نقولف عادية وقاضي كران لكن وحي قاضي نقولف عادية ووجه kale hambarsan iyo maaragtay to milishiyad in laga dhigo ciidankii oo dharkii laga bedelo oo maxan koy qaar kood la qaqaawiyo yaalali horday gala kadibna way soo adeegani marka waxaan la dhigay dadkii deegaanka gobolka mid kale lehna de ahmaara u badan basidiisaba oo dadka degan marka la fiiriyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka beeralayda intuba ahmaara ay noqonayaan 80% wax ku dhaw dadka kale waa dad iska xoolo dhaqata oo duurkooda iyo keymahoodaas ay maaragtay isaga jiraan way u soo arooraan un meelaha maaragtay biyuhu ay ku jiraan inta badan u soo arooraan aroor bay ku yimaadaan mooyane dad magaalo degan oo daniba ka hayso ma aha dibka marka wuxuu yahay wadooyinka ay u soo marayeen meelaha biyaha ya beera laga dhigtay
meel loodi u martay weeydi markaa warar markay loodi meel u martay weeydi de meel kale u guuraan ma yaqaanaan inay marka dagaalamaan oo dadka gubaan ee danta ku kaliftay muhiimad weyn taa waxa aan soo koobnaa su'aasha ugu dambeysa ee marka laga soo tago axmaarada sheegashada ah in dadka leenaya qoomiyad axmaarada ee gobolka Metekel ay martay oo rama ku jirto oo tibeel ku jirto ee iyaga macdaawad ka dhaxaysa jirta qoryahan Binshangul ka iyo axmaarada oo gooni ah ma calaamad gooni ah kulli ka dhaxaysa ma jirto awl hore way isla deganaayeen axmaaradu meel walba way degantay horta tuulo iyo magaalo ayna joogin waa dhif iyo naadir marka waxa weeyaan wixii uu dadka Itoobiyaanka ay ku qabeen ama ay maartay wadaageen oo wadaageen mooyaan wax gaar ah oo ka dhaxeeyay oo calaamad ah anigu ma ogi laakiin waxa suuragal ah ama ba ay tahay ba sida hadda xaalku yahay in maxaan ku jiraahdaayto cabsi guud ay jirto oo dadka Itoobiyaanka ay qabaan oo qoomiyadda axmaaradu taradii dalka Itoobiya ay doonayso qaab maareeyta iyadu ay rabto iyadoo intii badnaad la tixgelinaynin inay kula wareegto taana qof kasta oo Itoobiyaana iyo kuwa la gumaystaba way diidan yihiin oo ma aqbalayaan oo markii la yaacni la fiiriyo waxa dadka la rabaa in maareeyta lagu soo celiyo nidaamkii imbiraadoriyadda ama maareeyta ay tahay boqortooyada een halka meel ah laga maareeyo dalka oo dhan laga xukumeeyay oo gabi ahaanba xuquuqda wax doorashada iyo xuquuqda nolosha iyo xuquuqda qoomiyadnimada iyo xuquuqda maartay bini aadanimada oo dhanba in meesha laga saaro in imbiraadoriyad la soo celiyo in la yiraahdo maxaan ku lehaayto een maxaan ku lehaayto maamul imbiraalisiim ma la dhiso maxaa dadkuna ay noqdaan dad maxaan ku lehaayto dadka axmaarada u shaqeeyo oo ay u adeegaan oo dadka axmaaraduna ay noqdaan dad dadka ka sareeya oo dadkan iyagu iskale wax fikrad noocaas iyo wax noocaas yey la wareegaysanayaan waxaas ay la wareegayaan yey dadkan marka arkaan oo umuuqda waxaas marka la diidayaa oo laga dagaalamayaa qolo waliba marka maxayba ku sii dhex joogiba hadhow haday fikirka la imaan lahayn intii kan ku dhigi lahaa hadhow anaa kule isdhaafiba weeyaan nimad waa inta weeyaan dadku waxa ka imaanayso waa inta marka waana wax laga arkay dhanka maamulka Binshangulkana laftigood way hadalkooda markay u jawaabeen axmaarada way cadeeyeen waxay dhayn waxay rabaan in waaye hore ha wax jira wixii hore jiray adduun la soo dhaafay waxaas jiray yani arkaa jiray doon waxaan arki jiray waxa qabiyan guli Binshangulkan waxa ay intaas idin ku xogaysin kuwa meesha waa la isdhaafinaa waa la isdhaafinaa dibka jira wuxuu yahay axmaarkii laga soo caayiray meelahaasba xagga ay jigjigay aad halka aad iska xadireen aad iyo aad ha marka waxaan leenahay meelihiina naga jiro aad iyo aad waan filayaa barnaamijka kale waxa ku eegi doono adu maasiin jamac waxaa dabadayaal ee qodobkan aan ku eegaynay ee dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka tagan gobolka Metekel intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen sida uu xujiro iyo waliba qaabka uu u socdo tan iyo kulan dambe sidaas iyo amaan Allah.